mas-uuliyiin sare baan u jeedaa soo dhawaada dhammaan si sheer garaya tuugada sii gaarsiiya jarta xaaji weligaa baad un dhagaxii tuuri jirtay degelmadiguna waa lagu dhisay ilaa hadda ma dhagax tuurkii baa ku jirtaa marka asxaabta dhammaan waxaan leeyahy sii sheer garaya tuugada hala gaarsiiyo meel kasta ay joogaan waxaan rabaa inaan la hadlo tuugadii maanta isku soo baheysatay ee afarta ahayd ee dhagax tuurka ka dhex bilowday furitaanka kalfadhiga ee madaxweynaha uu furhayay sheer dhaha dhammaan si sheer garaya jarta xaaji waa mahadsan tahay farimbigaada insha allah waa lagu karbaashi doonaa ma loo istaagi doono farimbana ma shaqayn doono meesha kala dambeyn baa ka jirta waddanka sharci baa yaallo isdhexyaacii hore kama jira marka waxaan leenahay waa inaa loo hogaansamaa shuruucda waddanka taallo marka sheer garaya asxaabtiina ku sheer garaya waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qodob ah qodob ku socda ninka la yidhahda xasan yare iyo waxaan rabaa inaan la hadlo axmed madowe iyo uhuru kenyatta dhagaxii ay kasoo tiray kismaayo iyo waxa ka qabsaday meesha la yidhaahda xamar madaxtooyada wax ka qabsaday baan rabaa inaan ka hadlo horta waxaan rabaa xasan yare wuxuu ahaa ilmihii uu soo barbaariyay ninkii la yidhahda gabre isaga oo lobakis ah oon waxba aqoon oo derbiyadata taagan axmed madow kabaqaadka u ahaa waagu maleeshiyaadka ahaa xasan sheekh waagu madaxweyne ahaa wuxuu kusoo galay xagjirnimoba kusoo galay axmed madowe wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada yaryaraa ee axmed madowe ku shaqaysan jiray waagu al-shabaabka uu saxda ahaa ugu jigiisa al-shabaabka saxda u ahaa buu wuxuu ahaan jiray gacanyarayaashii dhallinyarada waagaa wixii ka dambaysay xasan yare wuxuu u gudbay markii sharuudooyinkii axmed madowe uu buuxiyey gabra sharuudooyinkii asagana laga rabay uu buuxiyey baa wuxuu u soo gudbay in laga dhigo xuban sare ee ka mid ah aqalka baarlamaanka soomaaliya xasan yare hadda kow ma aha labo ma aha saddex ma aha dad bay maanta waxay arkayaan inuu farimbigaa watay laakiin waxaa jiray mar shan iyo lix jeer la mid ah isaga oo shaatigii al-shabaab wato isagoo difaacii al-shabaab difaacahayo waa maasta qofka isoo qabay le waa kusoo qaban doonaa markaan barnaamij ka dhaca baan kusoo qaban doonaa hadduu ilaah yidhaahdo waxyar isug barnaamijkan ka dhaca adoo mahadsan marka xasan yare waagaaba wuxuu u soo gudbay shuruudooyinkii laga rabay ee axmed uu ka rabay buu ka soo gudbay wuxuu u soo gudbay shuruudooyinkii ahaa in federaalka lagu soo dhex tuuro in uu noqdo jaajuus u shaqeeyay ethoopia in uu noqdo jaajuus u shaqeeyay kenya hadda ka hore baa waxaa laga hayay nin la yidhaahda godax barre baa xildhibaanada saa inuu fiiriyey nin raggii ugu horreeyay wuxuu ahaa ka qaylin jiray wuxuu ahaa ninkaabaa xasan yaraa baa ka mid ahaa ragga meesha joogay ragga uu tilmaamay godax barre oo uu lahaa waa niman al-shabaab ah baa baarlamaanka nala jooga ee ka buuxa ragguu lahaa buu ka mid ah xasan yare godax barre wuxuu ahaa nin waayo arag ah dowladihii soomaaliya soo maray isbabedelahay kulli qeyb buu ka ahaa nin wuxuu ahaa hami dheer buu ahaa nin dadkii kala yaqaanay buu ahaa qofkan waa soo qaban doonaa asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah mas-uul waxaan ka hadlaynaa barnaamijka horta nasiib baad unoqota qofkii ugu horreeyay aan soo qabtay buu ahaa weli anoona ka dhaadhicin baad soo gashay laakiin waa kugu furahayaa daqiiqooyin yar baan haystaa waxaan ka hadlayaa barnaamijkii xasan yare maanta uu ka sameeyey isaga u aragtaa wallahi nio barnaamij horta ninkan xasareel anigu aqoon baan u lahay badan kowde ku soco waddankan aan joogo ayuu xasan yare joogi jiray uu ku noolaa xasan yare sidaad soo qortay kabra weligii ma noqonin mana adow ethoobiya kasoo horjeedu ahaa raggii wuxuu ahaan jiray weligood iyo allahood ethoobiyaanka ku mudaharaadi jiray kasoo horjeeji weligii muu taageerin ma fahamtay marka xasan yare aqoonta uu leedahay waxa waaye inuu ethoobiyaan uu la dagaali jiray annaga waxaan ognahay xasan yare inuu taageere ethoobiyaan ahaa dhallinyaradii gabra uu soo barbaariyey waktiga lasoo qaatay uu baarlamaanku soo daray baan ahayn marka waxaa tahay nin aanan aqoon u lahayn xasan yare waana mahadsan tahay wiilkan waa mahadsan yahay barnaamijka siuu nagala qayb qaatay laakiin barnaamijku wiilka maana dhicin janis baa usii dhowr jeer buu isoo wacay
لكن وحو أها جاجو سنت وحو أها أول شقي حسن يرجع عن يردي سوها حسن يرى ولا يردي سوبر باري جبر جبر مركو قط كب حي ولحري دولة إثيوبيا تي بي لف إس بده شيء جبر وحو ورجن أوروبي وحو أها لا يرد وشقينا هي جب وحو أها هور كنياتا حسن يرى سنة قدام بيجي is waqtigii isa haysidka ahaa ee badde dawladda Soomaali ikay ay ku loolamaayeen xasan yare facebookiis inad gashaan bal wuxuu dhigay arka oo cadeystay maadaama Ethiopia TPLF meesha ay ka baxday ee dhalinyaradu soo barbaariyeen TPLF oo kamid ahaa wuxuu u xubsiibtay inuu noqdo jaajuus Kenya waxaan ognahay xasan yare inuu kismaayay dhowr jeer yimid in dhowr jeer doobley afad uu ka dagay asaga oo Kenya u campaign gareynayo inuu Kenya uu kaga dhig kaga sameeyo saliigi waaweyn inuu u noqdo advocate codkii ku hadlayaan idaacadaha Kenya inuu u noqdo uu noqday Xasan Yare Dorcher baa waxaa laga wareysay wargeysyada Kenya Dorcher baa diyaarad loo diray asaga iyo teamkii maanta hortaagna iftiin bus oo kamid ahaa Dorcher baa diyaarad Kenya loo diray Ismaeil Kenya afadoo la geeyay nimanka uu ololeynayo oo kooka ah in jubada hoose jubada dhex lagu daro Kenya waana ma kugu horeeyo Xasan Yare Xasan Yare waa jaajuus Kenyan ah waa ilmihii ay soo korsaday ninka la yiraahdo TPLF ninka la yiraahdo Gabre kamad uma tarjumahayo umana hadli karo dowladnima waa tuug Ilaahay ka furtay waa qaacin kala qaad ah waxaan ognahay inuu yahay jaajuus Kenya oo u shaqeeya Ethiopia kharaka Soomaaliyeed qabaa'ilada Soomaaliyeed siyaasiinta ay geysanayaan hadda ka dib 2021 doorashada markay dhacayso waa in laga fiirsado Xasan Yare iyo group kale mid ah inaysan soo laaban aysan ku soo laaban qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha federaalka Soomaaliya raali adaha ka ahaado wuxuu u dhabar adeegay tuugada nooca inuu ka dhageysto warbixina asoo mas'uuliyad iska saaray fiirinahay dadka ay matalaan laakiin aan fiirinaynin qaab xumadooda ba wuxuu dhabar ka saartay inuu raali ka ahaado waxa la wixii maanta meesha ka sheegaan nin dhan oo mas'uul ah oo qaran u shaqeeya oo xeerdaji ah waa xeerdaji waa dastuurka Soomaaliya ay ku shaqeysa waa ninka soo hindisa oo soo dejiyo ninkaaba wuxuu la soo istaagay maanta fariin bi inuu la soo istaagay meel dhan oo federaal ah inta codkiisa inuu la soo baxsado u dhiilaa daqooyna la siiyo waa hadlahayaa ra'yigiisa uu ka jeesan lahaa wuxuu la soo istaagay فريم بر فريم بيقولوا سو يستاجي قول اه رال هذا واي قصة هي انا انه اسكتورين مسنجر كبا مسنجر كلي سو قال يا رال هذا فريم بيقولوا سو يستاجي وانين مسؤول اه وانين حلبان اه وانين شرق دجي اه وانين دن لغي سوغا هي امد الصوماليات اي ودمد عالم كدن كدع ترسن كدبا ترسن نينك شرق دجي انت ودن كإن الشباب كسفايو شرق دجي وناكس السماية حيرك ودن وناكس السماية نينك لر بابان انت مكرب انو فريم بلسو استاقي ودن دن مدح وين دن ميل خارن كفردية كان فردي لفور هاي اللو ده الله يبو فريم بلسو برق نكاس عمل ومقل مهتا ينو حلبان سيئة هذا absolutely وان حسانة دا حلبانة دا فدرالك اي موشيك كينان وان لغا بوري حلبانة مدل لغا سارو وما قال ما حسن يره نمك التوقع ده بس هاي كان أركه هي قبل ده أنا ودمر كوحبة كم الشيء كرو هاش على الله أود حاجة دينا عو ما بدني ودمر كوحبة كم الشيء كرو لكن قبل ده أيضا ما أنت اللي سوي استهكتي ميكروفون كخمسة تي ترى هذه بقالة على الشباب ما هي سدت دت كيلة هبات دقن ور على الشباب أحمد مذوبي قبل ده هلو يهين درينك الصوماليات قبل ده بلد بو فير سدة قبل ده حسن يره أحمد مذوبي يهور كنياته وهل waxay aaminsiihiin bu'aale jubada hoos jubada dhex dadka inay u dulmiyeen inay al-shabaab ay haysiin ay xurnimada ku noolay aaminsiihiin war bu'aale ya haysto war xasan yaraa mikrofoonka soo qaatay maanta brr anu gir oo ciyaal suuq oo fariin bi hadda la soo gaday oo socod barad amal inuu fariin jo brr meel kule ma wuxuu iloobay wadanka inuu sharci kala ma wuxuu u maleeynaya isbarbaryaacii hore ee dawladda ka hor inuu wadan ka jiro aqliga kuwa nooca ah ee fikirka nooca wata ee xildhibaanamada sheeganaayo waa in laga buriyo wadanka waa in xabsi ay mutaystaan kuwa nooca ah federaalka dawladda federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyaan xildhibaanada waa inay shuruuc ka soo saaraan labada bil ama bisha ugu soo socota ugu soo horeysa waa in la baasgareeyo shuruucda rag snitchiska wadamada shisheeye nimanka u saabtumahay waa in wadanka laga qabta xabsi lagu wada guraa
وما خل ما إنه ودك سيو جاميان absolutely وما خل ما إنه ودك إنه سيو جاميان عاد إفده حد بين نقطة هاي أنا قول شعبك الصومالي ده أنا قول قربه هذاك الشعب الصومالي أقحي كنت بالسن لرب إنه وقت ده الصومالي دب الله لابته عروت أنا إفهم الكلام دب الله بنه يودك أكل الله بالرب إن ودك عرقلة ده يودم إيش شيء أيده الله سبحانه ماي إن ودك عرقلة الله كي ما خادني absolutely حير الهوسات الشرع الدستور صح يودك وإن لقى سارة كون نوع وإن لقى قبته قذبك الدستورك وحكوجرة دستورك الصومالي قذب حكوجرة سهل إبانك قفك أما سياسي أما موادك هذا ودك كلا كان بين أسمية أما ودك كلا أصعبتهم أما ودك كلا لا أرك إنه بساسة إنه سو ودك حبس لجلي ودك شرخيب كأهان كريم وين لو قاده يحسن يرى وين قبل لو قاده وين واحد إبانا بدن أو ماشى حكوجرة لو قاد شرع أصله قاد لا يه ودك لو أن أرد وإن لو سرقة Somalia أسحان إججلع وحبكم لها ninka madaxweynaha ee madaxda federaalka gaaminaysay meesha hor fadhis in microphones freenbi ilmaha yar xafadaha ka soo xaday la dhex isaga farq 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 kule meesha ma kubad baa lagu ciyaaray ma goran carru ay ku ciyaaray ismiya mas'uumaleena ahmed madowe meelaha markuu shacabka kismaa airport isugu keenay kubad ciyaarta ee qof shacabka kamid inuu ku qalo u rabo freenbi loo yeeray maktib uu ka soo qaatay baarlamaanka yimid ahmed waxaan aragnaa kismaa waxaan ka maqalnaa maanta qof baa la dilay kismaa dadku waxa isku yeeraa waxa isku yeeraa stadium kismaayo ama meelada kale ugu toogtaan isku yeeraa sida dhaqanka alshabaab amal kismaayo qofka la tooganay ahmed oo inuu toogto rabo marka la isku yeero firimbi baa la qaataa birq ahmed baa firimbi qaataa birq birq markaas boqol qof oo ciidamadiis asaga u toobaran dadka dilay way hal marxabad ku furaan ninkaas ama qofka rab in la toogto bal ilaahay ku dhaaray xasan yare dhaqankii buu inuu ahmed madow ka qaatay kismaayo ka qaatay wuu maanta wuxuu la dhaxtay furitaanka fadhiga baarlamaanka federaalka soomaaliya birriq bay shuulo dhaxstaagay waxaan aad iyo aad ugu xumahay ciidamada federaalka in ka wali xabsi wali isay dhigin wallahi oo bilaa tala ka amal xabsi in la dhigno noloshiisa lagu ilaabay bay istaashaa ka ee gabadha ee maanta qodobada nooca la istaagtay tiraahday madaxweynaha saa hal la yeeliyo ku hadli maayo sharci dejin baa tahay qof dhan oo mas'uulka wadanka loo xil saaray shacab dhan ma tala tahay waxa la soo istaagtay buu cidna ma haysto eb ifadaxbad ku kuultahay adigoo fiiri qof dhan oo sharci dejiye ah ee wadanka sharci dejintiisa kamid ah oo xubin muhiim ah oo dad dhan oo soomaaliyeed ee soomaalida dhan ma tasho ee reer dhan ma tasho bay ilowday aysan kala ogeyn tuulooyinka la haysta magaalooyinka la haysta degmooyinka la haysta aan kala ogeyn suuku ma talahay qofka nooca qof kale bu aale sheekh daahir baa maadax suuulaha bu aale baa lagu soo duulayaa bu aale shabaab baa haysta baan ku ogeyn sheekh daahir waa mooryaan kismaayo dadka xuquuq ku haysta dib maba lahaba alshabaab ayaa sawa wana sim laakiin gabar sharci dejin ah oo baarlamaanka federaal kamid ah oo dadka dhan in la rabay tuulooyinka dadka meesha ku dhibaateysay in dulmiga meesha ka jiray iyo alshabaab ay haysta dadka inuu kalaf bixiso la rabay way waxa la soo istaagtay bu aale dadkii la haybaa haysta maamulku jubaland baa ka shaqeeyay leedahay bu aale qofka nooca ah suu horta wadanku ma tali karaa waxba kale maba ogabe ta amal waan daweyn loo qoro wadanki ay ka timaada Minneapolis ayay ka timid ma aqaan ma symbol bay ka timid ma aqaan sidii ka timid laakiin state of Minnesota bay ka timid Mareykanka bay ka timid in shipping dib loogu soo sameeyo qof taas amal dib loo soo celiyo hata aan diyaar lagu soo qaadin boorso lagu soo rido shipping lagu soo sameeyo ama USPS wixii wadanka shaqeeya Phoenix wixii ka shaqeeya dib loogu soo tuuro bay istaajaa because qof maskaxle qof kale og meesha dib ka jira meesha dhibaato ka jira taas amal wariyaha hoggaamiyo oo wada oo gurigeeda iyo xafiiska ay ka shaqeyso yaa geeyo maxay kale ogtahay qofka muwaddankii tuuladii wixii la haystaa ma kala ogeyn ma madaxda fiiri maamul goboleedan meeshu u ahayd madaxtooyi u ahayd ee magaalo madaxdu u ahayd cidii haysatay cid kale qofan kala ogeyn ee maanta magaalada buu aalaba dawladda ku shaqaysaa dadkii haystaa ayaa la weerarin qofka waxba kala ma ogee mentally handicap waaye ee wadanka laga masaafuriyo reerkii ay ku matalayso kursiga war qofkaas qof dhaama oo fiyo oo maskax leh ee tuulooyinka degmooyinka meelaha ay shaabay kala haystaan kala taqaan oo dirta ah idin ma tasho gabadha halkaa baan ugu baxayaa marka sii fududaan haya laakiin reerka ay ka dhalatay kursiga ku matasho ceeb baa idin ku filan qofta camal ah waa qof handicap maskaxda ka jira kaniin ku socoto minya state of Minnesota daawo ugu qornaayeen halkaa la geeyay shilimaad iyo guri ay gadatay ku sameysatay war gabadha camal iska buriya ما تشي قبدها عمل هيك انو كسي ما تش كرسي الصوماليات الحردجين ما نقون كرتو قبدها هلكا وبها وحاربا حسن يري افتين حسن باستو
oo ka dhashay beesha Oormal Iftiix Xasan Baasto ee reerka asaga uu ka dhashay ninkii ugu horeeyay ee ka noqday senator kursiga sidoo kale ku helay aniga ma si dhex galgalay ee xuquuq iyo waxba aan ku lahayn maamulka Jubaland ee reerkiisa beesha uu ka dhashay Iftiix Xasan Baasto Axmed Madow iyo beesha Dani ay kismaay ku dhibaateen hayaan ee dulmi cagaf-cagaf iyo dhulkooda la baabeeynaayo ee uqaashooda la baabeeynaayo ee kismaay aan xuquuq ku lahayn aan awood qabsi waxba ku haysan maamulka federaalka waxba aan ku haysanin ee xuquuqdiisa hadda inuu la raadiyo ee dowlad ka saaraalay inuu garab ordarto aad baan ugu xunnahay Axmed Madow wiil inuu kaba qaado si ahaado aad iyo aad baan ugu xunnahay Iftiin Xasan Baaste inuu maanta mayga soo hor istaago idaacadaha aan ka arko waqti badan baan kala leexday laakiin hironi saaf inaan laga leexday ma muhiim aha because qofka hadduu kaba qaad yahay uu sadantiisa iyo qoyskiisa iyo qaranka Soomaaliyeed iyo waddanka wuxuu ku fadhiyay iyo qaabka waddanku ku soo dhismay iyo qaabka ku jooga hadduu sina aqoonin hidi saaf in laga ka garee meesha uu joogo Iftiin Xasan Baaste waxaan ku ogeyn kaba qaad Axmed Madow baan ku ogeyn weli kaba qaadkiisa kaba qaadnimadiisa waaye laakiin waxaan nasiib darre ahayd ninkii asaga adoonsanayay Xasan Yare adoonsado Xasan Yare adoonsanayay Iftiin Xasan Baaste inuu istiil kaba qaad u ahaado uu garab istaagnaado aad bay nasiib xumo u tahay reerka kursiga uu ku matalana nasiib darra u soo huyatay waa inay ka fikiraan waa inay isugu dhaqsiyaha badan ay mooshi ka keenaan ay iska buriyaan ay yidhahdaan ma matashid lixda bilow u dhimay dowladda federaalka qof asaga dhaama waa inay geystaan Iftiix Xasan Baaste markii hore hal senator bay lahayn halkii senatorna wuxuu noqday jaajuus u shaqeeyay Axmed Madow dadkiisana Axmed Madow laayo doqonto saddex jeer laba jeer saddex jeer baa hoggaan gacanta ayaa laga qarinaa laakiin reerku ka dhashay konton jeer baa hoggaan laga qarinaya ilaa haddana way ka garan laayeen warkaasu idiima noqdo mas'uule dadkiina Axmed Madow baa laaynaaye war idii dan idii ahay dowladda federaalka baa dan idii ku jirtaay dowladdaas federaalka ah ee waddanka maamusha ee xaquuqdiina raba in raadiso waxad ninka uu sii taagnaadaba qalad ah ninkii xaquuqdiisa asaga raadinayay ee adoonsiga lagu hayo in raba in adoonsiga ka soo saaro ee xur ka dhigo ninkii uu sii orday ka hor adoonsiga ma sii raba Iftiix Xasan Baaste kamid ah dowladda federaalka waxay ku dagaalamaysaa madaxweynaha madaxiisa la raajiye inuu shacabka Jubaland iyo Kenya iyo Axmed Madow ay xuquuq haystaan inuu dhibka ka dul qaado si xaquuqdooda loo raadiyo si wanaagsan dadka ay ku qaybsadaan maamul oo dhan yahay Jubaland laga dhisay dowladda federaalka ku dagaalamaysa Iftiix Xasan Baaste dadkiisa baa kamid ah dowladda federaalka dadka xaquuqdiisa ay raadinaysa bal ka waran ninkii xaquuqdiisa ay raadinaysa asana rab in adoonsi ahaado Iftiix Xasan Baaste baa laga ayaa kamid ah waxaana sii daraa Iftiix Xasan Baaste wuu daawanaya saaxiib friends baanahay war adoonnimadu adoonnimadu waa mar dan ku geysay oo awood iyo ciidanka weyn ku haysato laakiin Soomaaliya 1960 bay xurriyad qaadatay qabiil qabiil ka adag male adoonsi ha u noqonin in inuu ku dhibaatay in dabarka u sii jeedaysa adoon lagu ma noqdo ilaah baan raka dhigay xaniyaha reerka diyaad ku matali karin hordhaaf reerka aad ka dhalatay hordhaaf aad ku matali karin xaniyaha aad ku matali karin waxaan rabaa Xasan Yare iyo Iftiin Xasan Baaste iyo nimanka aan arkahayay iyo cali gabadha haddaan rabo inaan afkeeda kusoo celceliye gabadhaba waa xildhibaanada federaalka waa inay shuruuc ka soo saaraan nimanka dhabal agentiga ee dowladaha Kenya u sacabtu mahaye iyo Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in maanta Frimbi ay soo dhiibeen ee diyaarad Frimbi loo soo dhiibay ee boostada loo soo dhigay diyaarada Frimbiga inay soo qaateen maanta xildhibaanada barar ku lahaa waa in shuruuc laga soo saaro waa in xabsiya ay muteystaan waa in qaladka ay galeen mid la mid ah dembiga ay galeen mid u qalmo waa in ku muteystaan xasaanad ay hayaan waa in laga xayuubiyaa waa in xabsi ku muteystaan dembiga ay galeen Xasan Yare waa ognahay double agent waa Kenya Axmed Madow uu shaqeeyaa Axmed Madow baa adeer laxmi waa Axmed Madow baa adeer laxmi waa waa ilmo adeer laxmi bay yihiin Axmed Madow iyo waxa geystay Uhuru Kenyatta iyo gabra geystay kan nooca ah asana waa inuu saxmar ku soo laaban waa inuu umada laga qabtaa ka camal waa in xamar laga masaafuriyaa waa inuu sun baarlamaan dambe inuu sun soo agistaagin waa in shuruucda iyo kala dambeynta dastuurka waa in la baraa ka camal hadduusan aqoonin waa in dastuurka la baraa lama qaadan karo niman mas'uuliyiin ah oo reer ay soo doorteen ayagoo kaba qaada ah waddan kale u shaqeynaya isriis ah waddan kale dhabal agent u ah in federaalka meesha dhan waddanka lagu arrimahay inay la soo galaan sharci ma aha inay ku hor buuqaan sharci ma aha qofka xaq wuxuu u leeyahay
هدي واحد دريمه هدي ومدحه الفدرال كأي دولة مدح حكومة ده هدي أي دم بيكشوا حق وحيقولي إن درافت أي سوسة ميان وإن لقى الدولة وإن لوير وزيرك أم وزارة كشغلة قف كاس وإن لوير وإن لا حساب تما إيش الحساب تما أقولنا هاي هدي أي حكومة ده دم بيكشوا وزارة وحكومة وزارة كل قد سنبايل ده وزارة دي قالت كش أم وحلا قدر وإن لوير وإن لا حساب تما لكن مدحوينا وفدي كان فدي جو فرن إن فرين بلسو يستأكتو أتبرق برق ترى هذا قرآن وعيارة يبقى كديك تمشي you don't deserve إن تصير أحفظ you don't deserve إن كبار لما كدهات وإن ودك لقى سارة ودك أدسين أدوتا عدي رالها تلفون بيسوق لي ودك أدوش قيس وإن ترى هذا ودك kana dambeen ba ka jirto isbarbaryaacii hore ee dawladdan ka horeysay meesha kama jirto idan qaadan karin awaamirta dawladnimada aanan ogoleen in ii bari imanka anaga naga mid ma aha mas'uuliyadda madax qofka mas'uuliyadda saaran ee madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ahba waa in lala xisaabtamaa nimanka nooca baarlamaanka federaalka waa in shuruuc si u dhisan ay soo saaraan shuruucda wadanka u taal waa in lagu qaadaa nimanka tuugada ah ee wadamada shisheeye u shaqeyso waa in lagu qaada shuruucda u taala soddon sanaba wadanka fooda 1990 ilaa fooda lagu jira afar iyo tisac fooda lagu jiri karo ma fooda lagu jirayaa sanad kasta waxaan ogeyn tikree ilmihii soo dirsatay ba Soomaali ku dhaxyacsan nimankan xalibaanada nus oo nus waa nimanka Ethiopia tikree soo isoo baratay hadda waxa ku saxiigo niman huru ka yatikee isoo baratay waa nimanka maanta filimbiyada la taagan waxaan ogaali jirnay nimankii ay soo tababaratay ee Tigray ay soo tababaratay mooshinaan ku ogeen mooshina bay keen jireen qayli bay sameen jireen dawladda xasan sheekh bay buuq ku furi jireen afar sano mooshin soo tabay waa nimankii Tigray ay soo tababartay dumin bay qayb ka ahaayeen nimankaas sidooda waa niman dumin shaqada dhan dumis ay tahay wax la dumi la burburi ay tahay nimankaanu hadda huur u soo tababartayna firimbi bay bartay daas nurses wax la dul qaadan kara ma aha nimanka burburinta waxba la burburiyaa waxba la booba waxba la dhaca waxba la qallaasiya waxba la horimaada waxaan leenahay nimanka madaxweynayaasha ka ah maamul goboleedada waa governor wadanka Soomaaliya hal calan buu leeyahay calankaana saligiis waxay tahay magaalada xamar hadii aad ku kalsooneen muqdisho aad ku kalsooneen oo madaxtooyada Soomaaliya Soomaaliya aad ku kalsooneen wadanka aad ku kalsoontahay aad wadanka aanu dhex joogin hadii aad kaba qaad wadanka la u tahay Soomaali Soomaali baa leh fadlan wadanka aad u saacato mise aad ma loo dul qaadanayo tuugo isdabayaac isbarbaryaac dama ma loo dul qaadan karo dawladdan saddex sano iyo wax la jirabay soo waday hanaan iyo kala dambeen iyo wadanka qabkii wadanka uu lahaa shuruucii fara badan oo qaldan isbarbaryaaca wax badan bay toosisay intaas anaga nagu filan dawladda kale oo iimaani doontana in la mid bay ku sii dareysaa dawladdan hal meel baa laga soo qaaday Cabdullaahi Ismaeil buu ka soo qaaday madaxtooyadu keenay Sheikh Shariif baa ku soo xigay Xamar buu ka sifay Al-Shabaab meel wanaagsan buu keenay Xasan Sheekh ka soo qaaday meel wanaagsan buu keenay nimankan way ka qaadeen qabkii Soomaaliya la rabay bay gaarsiiyeen barti Soomaaliya la rabay bay geeyeen inuu wadan kale usuu yeerin karin in maamul goboleed isbarbaryaac aan la arki karin in nin kasta xaqiisa nin kasta oo federaalka u shaqeeyo ee baaj Soomaaliyeed ee dawladda federaalka u shaqeeya shaqaalaha inuu waqtigiisa mushaarkiisa qaato bay gaarsiisay nin kasta oo ciidan oo furanta ku jira inuu nin asaga sargaal ah oo madax u ah inuu hoos tagin mushaarkiisa bay gaarsiisay dawladda federaalka waa inaan ku qaadanaa wax alla wax dawladdan ay sameeyso inaan nidaam horumarkeena wad ku mahadsantiin dawladii ka horeeyeen waxaan leenahay inta soo sameysay wad ku mahadsantiin laakiin xagal daacin cid qaadanaysa ma lahan waxaan leenahay tuugada isbahaysata ee wadamada diriska u shaqeeyo isaga baxa wadanka uma qalantaa inay sii joogtaan intaad soo burburiseen intii horeba idinku filan waxaad wadama diris aad u shaqeysaa intii horeba idinku filan we don't know more uma baahnin mar kale waxaan u baahanahay madaxda hadda joogta iyo madax lamida oo fikirkooda aaminsan inay wadanka sii hoggaamiyaan nakista 15 to 20 years sidii wadanka barwaaqi horumar u gaaro ma doonayna ku jingada fiiqdo ma doonayna ku wadan kale jishay usoo jaajuso ma doonayna ku firimbiyaal wata ku wax burburinaya ku mooshina socdo ma doonayna
دولتي حسن الشيخ بحق الداعين دباته ايموشن وكفلت مثل ما ده دولتي وين سو كلنتي لكن واحد هالشيء نمن سياسينا اي طب كتا انو ودن كور مريان نمن سياسينا اي كغونتاي اني سن عندنا دغيسني نمن سياسينا هور مرك اي قبك الدولد واحد دولد لو يخانو نمن يقانا با ودن كقبصدي وانا كنت تاغينا قبطودي مرك حسن ياري يكون لميتك اه اي توغدا اه ان دخل اي بقول دور ودن كلا لوغه سو دري اما واد كوما هسنتين جورنال لوغه سو قرو اما لو مان اذا على واخ لوغه شيغو نيمان كا جعل وحا لينهي شعبك سومااليد وحس بي كدالين شعبك سومااليد قف لا بون بونيه قف اذا عاد لوغه سو قرو اي لا تي في لوغه سو دايه قف جرايديده ودمه دريسك اي كو سو قاتان اي راه هبل با هلي هبل با هلكا كو هلي فريم بييريه وحاس مرو لوغه سو دالين waxaan leenahay waa laga soo gudbi waqtiga hoggaami kooxeed waqtiga qabqabla waxa loo jeeda waqtiga hoggaamin ee kala dambeen ee hormar ee bashbash ee barwaaqo loo jeeda dib u dhac dambe waa laga gudbay warsi share garaya wartuugada u geeya ilaaba idin ku dhaleen u geeyay tuugada halka joogan nimanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Ahmed Madow dhaqaale ay ku bixinayaan u geeya waxa subarro laga dhirgay nin qabla ah nin marala niman waxba kala ogeyn niman laba lax kala gooy karin inuu wadanka u shaqeeyo mar hore laga soo gudbay hadii wax tar la qabanayo jiraan lagu qabanayo nimankii badda gatiba maanta wax qabsan lahaa xaqay ku dambeeyeen suuqada Soomaali kuma laha marka Xasan yare in Axmed Madow maanta aad u noqoto gacan yare aad ka dhaxadashay Uhuru Kenyatta aad maanta mikrofoon la soo dhex istaagto meesha la yiraahdo madaxtooyada alla soo istaagto frame barar ku siiso adigu bay wajiga galax kugu taaymooyaan cid waxba kama qaadin laakiin madaxweynaha waa nin dhalinyaro ah waa nin waayo arag ah waa nin aqoon yahan waa nin gentleman si wanaagsan buu uga jawaabay Xasan yar ee fikirkiisa ku raacsana afar inoo qaso tabay ayeen wuxuu yiraahdo wad ku maashantay fikirkiin laakiin wuxuu yiraahdo qasi buruq wax isma roog soo daalo ku maashantay aamus iska fariis buu yiraahday marka Xasan yar waxaan leenahay fikirka Axmed Madow iyo Uhuru Kenyatta aad wadato adeer wad ku maashantay mar la laga soo gudbi wax ka bedelan ma haysataa وروح كبدل المهايستها وروح كبدل المهايستها يهورو كنياتا ننقى قبلها وبرق لها هربا نوسو قدبني دولة فدرالة الصومالية وحيكو جوكتا الشروع باي ودن كو جوكتا سيد ديمقراطي بقى مدحوينها لقو دورتي سيد ديمقراطي بقو بحايا لكن من الله دول قادنا هاي توغي عناصير ودك الأشق يسو إني أسو سعب تمان برق يسو يرى ذان إذك قادنا يسمالها أبسل اللي إذك قادنا يسمالها حسن يرى الفكر كي إذك كذلك وذين ويكو فشل مين وإذن السلام هيا وقتك إذن وعنا سي الشرقرية لما أنت وحنا أنفع دولد بانا أنفع دولد بانا بديقضو موريان نما إي وحلا حضو إي وحلا بوبا ii maamul goboleed lagu habsado ii qabiil reer lagu gumaado mar furan ka soo daalay waa laga soo dhigay filinka uu soo dhamaaday cidii buleetad u goosanaysay tigid u goosanaysay asay jirtaa Xasan yare wuxuu tigid u goosanayaa inuu Jubaland afar maalmood idaacadaha media Kenya laga faaliyo inuu Jubaland difaaco laakiin Jubaland wuxuu iloobay Jubaland waa la wada leeyahay marka fariiqdaada waxay noqotay wax ku ceebeyay sumcadaada baabiyay adiga iyo afarta idinka lab idin lamid aha meesha garoon ilma yar ay ku ciyaaraan afar ma ahan garoonkii Axmed Madow dadku ku tooganay u barq la hal mar dadka habad la marinay ma ahan ninka la yiraahdo Xasan yare marka meesha waa madaxtooyada wadanka dhan looga arimiyo Soomaaliya qaranka 7 nambarkay ku jirtaa xamar Soomaali Jubaland waxay ku jirtaa qaarada sabanka bay ku jirtaa Kenya hadii aad rabtid inaad geysana adiga fikirkaaga waaye aniga deganaa ka soo jeedey Jubaland waxa laga xukumaa madaxtooyada Soomaaliya Muqdisho laga xukumaa marka waxaan leenahay u sheergarey dhamaan sheergarey waqtiga haydin wacnaada waa idin salaamaya hore baa loo soconaya dhamaantii waxaan nahay nabad nolol 4 more years baa leenahay nabad nolol cid alla cid aan ku faraxsaneyna oo wadankana sheey u ahna isaga bax wadanka assalaamu alaykum